ururka dhalinyarada ee Han-dhis ee u shaqeeya arrimaha bulshada ee ka jira magaalada Buhoodle ayaa wuxuu habeenkii xalay ha qabsaday xalfadii sanadguurada ururka Han-dhis iyo xil wareejinta gudoomiyaha cusub. Ururkan ayaa wuxuu ka mid yahay ururada ka shaqeeya magaalada Buhoodle oo shaqeeya dadka danta yar oo ugu shaqeeya dhaqaale iska soo horjeeda ururka ku jirta. Xalfadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada dhalinyarada, aqoonyahanka, ururada haweenka iyo bulshada qaybaha kala duwan. Ugu horreyn halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha hore ee ururka Han-dhis Cabdi Naasir Cabaas, sidoo kale halka waxaa ka dambeeyay marshalka lagu samirta qaaday xalfadan. Ugu dambeynta ayaa halka waxaa soo xiray gudoomiyaha cusub ee ururka Han-dhis Hoor Cabdillaahi oo sheegtay in mar walba uu shaqeynayo dadka danta yar ee waxba haysan. Xafladii sanadguuradii afraad ka soo wareegta ururka Han-dhis iyo xil wareejintii xukuumadii hore ee waqtigu ka dhamaaday iyo soo dhaweynta xukuumadda cusub, sidoo kale soo bandhigitaankii wixii activity ee sanadkii hore noo qabsoomay, wixii challenge iyo caqabado naga hor yimid, xukuumadda cusub waxa leenaynaa dhalinyarada ragga iyo dumarka bale ee aasaasay ururka Han-dhis. Ururka Han-dhis waa urur ka shaqeeya sida magacooda ugu qoran horumarinta bulshada. Waxaan ognahay deegaanka inuu yahay urur ka dhex muuqda, waa urur dadka danyarta ah u shaqeeya. Hadday waxbarasho tahay, hadday caawin iyo baahiyaha kale dadka danyarka ay qabaan tahay, waa urur aad iyo aad runtii bulshadu ugu intifaacdo. Bini aadan nool oo xayiya oo dunida wax ka bedelaya oo reerka dhaqaalihiisa wax ka bedelaya in la sameeyo, sidee loo sameeyaa bini aadamka? Waa in dadka wax la baro, waa in dadka wax la baro. Shaqadaad haysaan aad baad ugu mahadsantihiin inaad iskuul dhisteen oo aqoon kaab la dhaho free ah ardayda danyarta ama deprived communities-ka dadka la dhahay ee maaragtay aan awoodinba macalbariska ugu ama la yeeso, iyo kuweena guud ahaan dadka wada zero-ga ah ee dhaqaale ahaan hooseeya inaad kabtaan oo waxbarasho free ah siisaan, aad baan idinka mahadcelinayaa. Runtii ururka Han-dhis cid walba oo deegaanka joogta way garanaysaa booska ay bulshada ugu jiraan iyo waxqabadka ay hayaan. Intaasna inay kasii laba jibaaraan oo idinkuna sii dhiirigelisaan baan rajaynayaa. Waan u hambalyaynayaa heerka quruxda badan, qiimaha badan ay soo gaareen, hambalyaha. Runtii waxaa la aasaasay sanadkii 2019. Runtii muddadaas uu jiray waxaa wax ka baratay oo ku aflixay bulsho badan. Runtii aad baan waxaan u jeclaan lahaa intiina halka joogtay de inaad soo booqataan oo aad aragtaan iskuulka iyo dhammaan ardada joogtaba. Hormaray dhalinyartii saaleega, hadday dhalinyartiisu yihiin dad wada foororo, social media ku foororo, waxaa la yiraahdaa densan aan waxqabad lahayn, wadankoo dhan saas uu haanaya. Laakiin haddii innagu aynu dadaalno, aynu waxaa la yiraahdo madaxa kor u taajino, aynu foorarka iska dayno, wax la qabto, wax la qabanayo, daacad loo ahaado, runtii de waxay noqonaysaa de inaynu wadan daaye Buhoodle inay wadanka ka soo baxdo Soomaaliya aynu caan ka noqono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhammaanteen aynu soo wada jeesan doono horumarka deegaanka. Waxa la yiraahdana dhalinyarta wax qabato, la garab siin. Waa iyana waan u hambalyeynayaa, runtii waa dhalinyaro isu xilqaamay inay deegaankooda wax taraan ama wax ka qabtaan, muddana kasoo shaqeynayay, inteenana looga sheekeyn maayo waxqabadkooda iyo sida ay wax u qabtaan iyo kaalinta ay kaga jiraan deegaanka, oo dee wax la soo saaro ama wax lagu tabco. Waxa ugu qaalisan waa qof bini aadana inaad soo saarto. Haddaan wax kasta oo lagu taro, waxa ugu qaalisan waxa weeye qof nool oo bini aadana inaad soo saarto. Waxyaabaha ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ee guulaha la taaban karay soo saareenna waxaa ka mid ah inay dad soo saareen oo ay arday wax bareen oo iskuulla gacanta ku hayaan oo voluntary ay ugu shaqeynayaan oo waliba xilliyo adag oo duhurkii ay u soo boqolaan. Marka waa ku bogaadinayaa in uu arday danyar ah gacanta uu ku hayo, kuwaas oo ay macalimiin u yihiin gudoonka iyo minbariska ururka. Runtii waa guul
iyo wax aad u weyn oo ay kaga duwan yihiin ururada kale ee deegaanka ka jira. Ummaduna markay noqoto ummad waxbarato ayay runtii horumar ka dhaqaalaha dhanka deegaanka, dhanka siyaasadda iyo amniyadkaba runtii meel fiican ka gaadhaa. Waxaan rajaynayaa soo haynay ummad inaan si labanlaabno mooyaanaan hoos uga dhacayn. Anigu Xasan Cali Afrax oo gudoonka sanadkan hoggaaminay, waxaan rajaynayaa xilka nala saaray halka uu marayo inaan kor uga sii qaadno mooyaanaan hoos uga sii degi doorin. Najee Maxamuud Salaad, telefishka caalamiga CBA magaalada Buhoodle.